Haldor Technology Company dunidan heer gaadhay ee daruuraha higsate aqoontii lagu hormaray technology-ga waxaa qalabka hawlyari ka dhigay adeegu inuu hirgalo haday mobile tihiyo hubaal laptop casri ah Haldor ba keentay oo dhamaan iyadaad ka heli hamoogaan ina balgaad waxay haysaa farsamo dadaal iyo hawlkarnimo hakadka diski toobka gala hufnaan kaga saaraye ku soo hiro oo hore u gaad Haldor Technology Company waxay intaas ku dheer oo Haldor Technology Company aad ka heleysa wixii cilmi baaris iyo casrigan buugti la qoray adoon weydiin cid kale Haldor ba shalaf amiran ka buuxisay Abdow bal orod caashay ka gado intaan cid ka dhamay Haldor Technology Company waxa kugu diyaara shaqaale u tababaran shaqada ay qabanayaan iyo soo dhaweyn heer sare aan ku tilmaamay Haldor Technology Company waxay dhinaca bari ka soo eegaysa fooq weyn ee dahabshiilka magaalada Burco Haldor Technology Company waxa sidoo kale ay wakiilka Burco u tahay shirkadda moobilada ee Itel hamoogan balanteen waa Haldor ku xinow oo ka qaado wixii qalab aad u baahato wixii faafayna intaas dheerna kala xiriir telefoonada kaaga muuqda shaashada hortaada